magaalada Hyderabad ee waddanka India waxaa ku sugnaa wariyayaashayada televisionka Universal Cabdisalaan Hareeri iyo Ibrahim Bafo waxana ay u kuurgalayeen magaaladaasi taariikhdeeda dadka ku nool iyo nolosha dadka Soomaalida ah ee halkaas ku dhaqan warbixintan ayay noo soo direen waddanka India waxa weeye waddan aad iyo aad u soo xogaysanayo maqaamka ay caalamka ka joogan marka la eego dhinaca dhaqaalaha sanadadii ugu dambeeyay iyo cududooda militaryba tirada dadka waddanka India waxa lagu tilmaamay inay ka badan tahay 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof waana waddanka labaad ee caalamka waqtigan xaadirka ugu dadka badan waddanka India rasmi ahaan luqadaha lagaga hadlaa waa 22 ee dawladda u diiwaan gashan laakiin luqadaha caadiyan lagaga hadlaa waa ilaa 1600 oo luqadood diinta ugu badan ee dadku ay haystaan waa diinta Hinduuga muslimka ayaa ku xiga masiixiyiin fara badan ayaa iyaguna ku nool waddanka India waxa kale oo jira diimo fara badan oo kale oo dadku ay caabudaan waddanka India magaalada Hyderabad waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin waddanka India goor dhow ayaa Ibrahim Cumar Baafo waxa uu eegi doonaa bal hadda Soomaalida halka joogta iyo waxyaabaha ay qabtaan laakiin marka hore Shakib Cabdijabbar ayaa waxa aan weydiinayaa bal hadda magaalada Hyderabad iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay Shakib Hyderabad muhiimaddeeda bal nooga warran muhiimadda Hyderabad waxa ku nool 7 milyan oo qof oo isku jiraan Hindi Muslim iyo Christian information technology-ga iyo warshadaha waaweyn ayaa isku yaalaha Hyderabad waxaanay ku caan tahay baryaaniga waa cuntadan baryaaniga cuntada Hindiga baryaanigu wuxuu ku soo dhashay Lakhno wuxuuna ku barbaaray Hyderabad waa hagaag wariye Ibrahim Cumar Baafo ayaa imikara eegaya bal hadda sababaha kala duwan ee Soomaalidu ay ugu nool yihiin magaalada Hyderabad waxaan ku suganahay xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida ku nool magaalada Hyderabad ee dalkan India xaafada waxaa la dhahaa Baramot baa la dhahaa waxay ka tirsan tahay degmada Tulo Jooge baa la dhahaa waa xaafada ay Soomaalidu u badan tahay hadday noqoto arday hadday noqoto dadka bukaanka xanuunsanaya caafimaadka yimaada intaba halkana u badan yihiin marka loo fiiriyo way jirtaa meelo kale Soomaalidu degan tahay ardaydu ay badan tahay Maxamed Cabdi Ceynte wariyaha Universal ee dalkan India ayaa iga waramaya Soomaalida halkan ku nool waa maasinta Baafo meeshan waxa waa meesha Soomaalida u badan tahay Soomaali badan adiga ku dhawaad ilaa iyo 1000 in ka badan meeshan degan waxay isugu jiraan caafimaad iyo arday haba u badnaadaan eedeedan waxa u badan caafimaadka waxaan u imid caafimaad runtii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan waa magaalo Soomaalida badan ay u imaadaan caafimaad waa magaalo macnaha oo dadkeedii aad u fiican yihiin dadka ku nool Hindida marka maxaa marka gaadiididii ah wallahi ardayda hadaan lahay anagu gaadiid waxaan noo ah mootooyinkaas waanu ka haysanaa waxaan ku tagnaa jaamacadaha iyaga waxaan ku tagnaa meel kasta aan u baahanahay haddii masaaj noqoto haddii noqotina wax suuqo oo aan bixino haddii noqotina adeeg soo qabsanayno ay bal hadda ina saar soo fuul wallahi baashtani waxa weeye baashtani aad bay u fududahay isticmaalkeeda wax badan ma cunayso shidaal yar baad ku shubanaysaa meesha dadka soo maraysaa way ka kharash jaban tahay baalaha kan la dhaho doyinkan oo saddex taayir leh aad bay u kharash jaban tahay majora Soomaalida la wata ina mooto lahayn waxaan baran karo waa ay ku adkaanaysaa mootooyinkan ayaa sidoo kale khatartooda leh intii aan goobta joogay waxaan arkay wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaalida oo shilku galay mootada waxaana la ii sheegay shilalka noocan oo kale inay caadi ka tahay magaalada Hyderabad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibrahim Cumar Baafo waa Cabdisalaan Hareeri Universal TV Hyderabad koonfurta India